khasaarada xaqiiqada ma ahan qofka inuu ku khasaaro adduunyada ama maalka uu ku khasaaro ama waayitaanka ehelkiisii uu waayo ama guriga uu waayo uu ku khasaaray. Taasi khasaarada xaqiiqada ma ahan. Khasaarada xaqiiqada waxa weeye qofka inuu khasaaro aakhiro, aakhiro inuu ku khasaaro ayaa khasaarada dhabta ah. Si kasta u nimcaysatid adduunkan oo u qosashid, haddii uu yahay masiirkaada iyo meeshaad u dambayn doontid naar inaad gashid, xaqiiqa ahaan marka waxaad ku dhex sugan tahay khasaare cad. Qofka marka waajib waxaa ku ah waqti walba inuu qalbigiisa fiiriyo, naftiisa su'aalo, adigu ma tahay xilligan la joogo qof aakhira guulaysan doona mase kuwa khasaaray ayaad ka mid noqon doontaa? Ilaahay dhammaanteen khasaare aakhira iyo khasaare adduunya naga badbaadiye. Xilligan aad taagan tahay su'aasha isweydii, ma waxaa tahay qofka guulaysan doona aakhiro mase kan khasaari doona? Arrinta noocan haddaad dareentid, laabudda waa inaad si fiican u fakartaa, daawadeedana u degdegtaa. Calaamadan ama arrintanaan ka warramayna walaalayaal, qofkii ku sifooba weligii janno gali mayo. Calaamadan ama arrintan waa kibirka. Ilaahay naga wada badbaadiye. Kibirkuna waxa weeye inaad isdareensiisid ama aad ismoodsiisid inaad Ilaahay cibaadadiisa ka maarantid, ama aad malaysid inaad naftaadu awoodo shay walba aad u baahan tahay adoon Ilaahay magan gelin oo Ilaahay aad caabudin. Macsida ugu weyn ee Ibliis lagu nacarday waa midda noocaana oo ah kibir, oo in badanoo ka mid a dadkeenna halaagay. Ilaahay markuu amray Ibliis inuu aadam u sujuudo, wuu isweynaysiiyey Ibliis oo wuxuu yidhi anaa ka weyn oo ka sharaf badan aadam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa yadkhulu ljannata man fii qalbihi mithqaalu xabati min khardali min kibrin. Janna ma galo wax yar oo kibira qofka qalbigiisa uu ku jiro. Kibirkuna waxa weeye calaamadaha xunxun ee ay ku sifoobeen dadka Ilaahay beeniyey. Rasuul walba markaa taariikhdiisa iyo qur-aanka wax Ilaahay kaga sheegay aad fiirisid, waxaad arkaysaa inuu Ilaahay leeyahay, qaala almala'u alladiina istakbaruu, kuwii isweynaysiiyey ee qoomkiisii ka mid ahaa, kuwa xaqa diida oo xaqa mucaarada oo ka soo horjeesada waa kuwaasi kuwa isweynaysiiya. Wuxuu arkayaa dadka kale inay yihiin kuwa ka hooseeya. Naftiisa markuu barbar dhigo wuu isweynaysiinayaa. Isweynaysiiskana Ilaahay baa iska leh, walahu alkibriyaau fi ssamaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. maalinta qiyaamahana Ilaahay wuxuu leeyahay, ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun liman ilmulku alyowm. kuwa maanta adduunka ismoodsiinaya inay wax yihiin, maalintaasi isogaan doonaan waxa ay yihiin. markaad kibraysid, ma waxaad hilmaantay qowlka Ilaahay, yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila allah, ilaahay baad u baahan tihiin dadow, wallaahu waalghaniyu alxamiid. markaad isweynaysiinaysid oo kibraysid, ma waada ogeyn inaad dhimanaysid. kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. ilaahayna wuxuu yidhi, alkibriyaau ridaa'i waalcizatu izaari faman naazacnii waaxida minhuma ulqiihi fi nnaar. kibirka ilaahay baa sheegta oo iska leh, isagaa maarma. qofkii ku qabsadana ilaahay wuxuu yidhi, waan cadaabi doonaa, naar baan ku tuuri doonaa. markaad hilmaantid qof yahow waxa aad ka soo jeedid, markaas weye markaad kibraysid ee ilaahay wuxuu ku leeyahay, falyandur ilinsaanu mima khuliq, wixii laga abuuray fiiri. markaasaad ogaanaysaa waxa aad tahay. waxaad cunaysi fiiri, suuliga markaad gelaysa waxaa kaa soo baxaya fiiri. see u kibri kartaa? kibirku waxa weeye walaalayaal cudur aad iyo aad u daran oo ummadda daciif iyo tabardarro usoo jiida. qofna ma ixtiraamayo qofka kibirlowga. waana waxa fircoon gaarsiiyey inuu sheegto rabbinimo oo yidhaahdo, ana rabbukum alacla, ama namruudu yidhaahdo, ana uxiya wa umiit. waa kibir weyn. haddii xoolo ilaahay ku siiyey ama maal ama qurux ama mansab kale iyo waxyaalo kale, ha ismoodi inaad dadka wax dheer tahay oo ilaahay adii si gooniya inuu kuu jecelaya daraaddeed waxaa kuu siiyey. la qaaruun baad ogtihiin markuu kibray oo yidhaahnaa xoolaha shaqaystay oo ilaahay baa isiiyey, waayo ilaahay waa jecel yahay. ilaahay wuxuu yidhi, fakhasafnaa bihi wabidaarihi alard, isaga iyo dhulkiisii weeye wuxuu ku faanayey dhulka lala gooyey. man jara izaarahu khuyaraa lam yandur illaahu ilayha, ayaa rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka maradiisa jiida isagoo istustusaya ilaahay ma fiiriyo. waman yatacaadama fii nafsihi laqiya allaaha wahuwa calayhi ghadbaan, qofka naftiisa ay la weynaato oo dadka kala xaqira, ilaahay buu la kulmayaa qiyaamo rabbi oo caraysan. idan cudurkan waa inaan iska daaweyno walaalayaal. daawadan waa maxay xalku? qof kastoo kibir dareemaya oo dadka xaqiraya, waxaa dushiisa ah inuu dadaalo, ku dadaalo daacada Ilaah. naftaadana si xaqa oo run aad u fiirisid oo miisaankeeda aada dhaafin, oo naftaada u sheegtid xaqiiqada ay tahay in biyo laga abuuray, aboorkuna qabriga ku cuni doona iyo ciiddu, hadhowna lasoo noolayn doona, la xisaabtami doona, intuu nool yahayna uu yahay mid maalinba saxaroonaya saacadna kaadinaya. naftaada xaqiiqada u sheeg. waxaad u sheegtaa naftaada xaqiiqada ah inay asalkeeda ciid kasoo jeedo. naftaada u sheeg in adigu aad tahay mid ciid kasoo jeeda, ciiddaasna aad u noqon doontid oo la gelin doono. naftaada u sheeg inaad waxba hanan oo waxba awoodin. naftaada u sheeg geerideeda inaada soo horumarin karin ama aada dib dhigi karin. naftaada u sheeg inaysan noolaan karin hal ilbiriqsi oo keliya hadduusan ilaahay tabaaraka watacaala doonin, uusan garab taagnayn. dhammaanteen ilaahay baan weydiisanaynaa quluubteenna inuu ka nadiifiyo kibirka iyo xiqdiga iyo xumaanta, towbadda runtaana u nawaafajiyo.
لاهينا نغدقو تبارك وتعالى كوو وناكسن او وح وناجية هانونسن او وح هانونية.